daawadayaal halkani waa maqaayadda The Village oo ku taala hooyooyinka waxaa ka dhacay qarax aad u weyn ka oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay ayadoona lagu dhuftey haddaba daawadayaal waxaan jeclahay halkani waxay ahayd halka isugu yimaadaan wariyaal aad u fara badan isla markaana ay ku war kala qaataan waxaan jeclahay inaan qaar ka mid ah wariyaashii xilliga ku sugnaa aan wax ka weydiiyo sidoo dareenkooda uu yahay iyo weliba marka uu qaraxa dhacayay ay ku sugnaayeen aad baad u mahadsantahay cabdicasiis wallaahi dareen laga warami kara meesha ma yaallo intaysan wax dhicin ka hor ayaan meesha fadhinay oo aan isku xog wareysanaynay ishii uu ka jiro magaalada muqdisho maanta waxa yar kadib ayaa gaari waxaa maqlan dhawaq gaari markii la maqlana waa la kala cararay markii la kala cararayna kadib daqiiqada kadibna waxaan ka war helnay qaraxaan u dhacay haddii aysan ahaan lahayn in ay wax dhacaan kadib uusan hore uu ka qarxi lahay wariyaasha maanta meesha fadhiyay nafsadahaanteeda way dhammaan lahayeen hadda aniga indhayga waxaan ku arkay yar kulmihii uu shaqaynayo cabdiqaadir muxudinlah uu ku dhaawacmay iyo yar milatariga ka tirsanaa uu ku dhaawacmay iyo taraafikada nin ka tirsanaa uu ku dhaawacmay marka dareenkayga haddii aan soo koobo waa mid aad u kacsan waayo markii shanaad meesha la qarxinayo isugu imaano aan isku xog wareysano haddaba qaraxa markuu dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya isugu jira kuwa booliiska iyo weliba nafasugid goobta uu qaraxa ka dhacay kadib ayaa waxaas xaafadda kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka banaadir iyo weliba iyo mid ka mid a siyaasiyiinta maamulka hirshabeelle oo xilligaa ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay arkay inuusan baxsanaynin uusan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin bau tabeelle ku dhufta marka waxa weeye waa tabeelle dilo weeyaan waa tabeelle qarxiye ahay marka khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay allaha u naxariista ma dhahayo cadowga ummadda soomaaliyeed leedahay weeyaan qaybaha la yaab kale waxa weeye inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan ay soo dhaqaajinayaan isma weydiinayaan maxaad u qarxaysaan bal eega maanta yaa ka khasaara badan naftiisiba u dhaqaajiyey waa qarxiyey waa ka halkaa asoo go'go'an yaalla annagana wax dhibaataa nooma uusan geysan dhaawaca allaha bogsiiyo waa labadaas qofood wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jagboonta ugu qabteen ay u soo eryadeen ay u daba joogeen inta ka hartee soo socotana sidaa yeela eryadoo guba oo qarxiya ayaga intasaydi qarxin oo ayaga dila intasaydii dilin guud ahaan khasaaruhu intaas weeyaan siyaasi ka mid a xafiiska madaxweynaha hirshabeelle ilaahay waa naga bixiyey gadaalaan joognay markuu qaraxa meesha ka dhacayay wax maarata shacabaana kuma dhiman wax masuulahana kuma dhiman siday maaganaayeen ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ay la maaganaayeen ilaahay maarataa xilliga gadaal waxaan ku sugnahay hooyooyinka dhinaca hooyooyinkaan joogay oo maqaayadda gadaashooda gaariga halkaasuu ka soo cararay dhinaca sayidka waana laga daba ordaayay nin xoogganoo madoobaana wadin marka ilahay waa naga bixiyey gaariga waa gadoomay ninkan waa ka meeshaas yaallo waana qarxay ciidamada maarata ammaankaana ka daba ordaayay hal gabaraa meeshaas ku dhaawacanta marka ilahay waa naga bixiyey daawadayaal halkani waa maqaayadda Village goordhow ayaa waxa uu ka dhacay qarax aad u xooggan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey aniga iyo tiro wariyaala waxaan ku sugnan halkan marka uu qaraxa dhacaya ka hor balse markii aan maqalnay si shil ah alla ayaa naga badbaadiyey marka ugu horreysay aan maqalno si shil ayaa gaariga loogu soo dhuftay derbiga kadib markii aan bannaanka u baxnay gaarigii durbaba uu qarxay ilaa iminkana ma jid wax khasaaro oo dhimasho ah uu geystay qaraxan cabdicasiis cali guuleed kalsan tv muqdisho